idkasto danta Soomaaliyeed ka damqanaysa ama mugyo miisaan ay u leedahay inay timaado aan lagu kala maqnaan waa waajibaad qaran weeye mudana hoggaamiye waxa sharaf iyo maamuus noo ah inaan kugu soo dhaweeyno adiga iyo waftigaaga annagoo wasiirro iyo xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban magaalada madaxdii Soomaaliyeed ee Muqdisho inaan kugu soo dhaweeyno sharaf bay noo tahay soo dhawow waan ku leenahay kolley dalkii oo barwaaqo oo nabada waa ka timid adigana Ilaahay baa nabad kugu keenay alxamdulillaah intaas oo dhameey waa farxad weyn intaa kadib ala kan dantii Soomaaliya intii hortabinta lahayd oo argagixisada iyo dhamaystirka dastuurka iyo danihii Soomaaliyeed baa yaalla cid kasta oo danta Soomaaliyeed ka damqanaysa ama mugyo miisaan ay u leedahayna inay timaado aan lagu kala maqnaan waa waajibaad qaran weeye marka waa ku soo dhaweynaynaa waa ku faraxsannahay inaad timaadid internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah